انت بدن waxaa lagu eedeeyay mas'uuliyiinta u sareysa xisbiga mucaaradka wadani oo ugu horeeyay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciiro inaanay ka soo qayb galin xuska munaasabada qaranaysa 17ka May maxaa sababay inay ka soo qayb gali waayeen mas'uuliyiin ka dhigo madaxweynaha lixaad ee Soomaaliland ee wadanka imaada haddu aan la ilaado Soomaaliland baan u jecelnahay diyaal baan u nahay imikada waan u dabaaldegnaa taageerayaasha xisbiga wadanina waxay ka mid yihiin gobolada Soomaaliland oo dhan shacabiga sooga ee calaamada sita ee lulaya ee dawladda hadda babalkayga waxa taagan ee maxamed cali xogay ku xinka gaadiidka xisbiga mucaaradka wadani oo raxan ay ku soo dhawday telefishanka CBTV ee sanad uu socono waxa fowdin ugu soo haysa xuska munaasabada qaranaysa 17ka May maxaa furin kana bulshada ugu dirisaa ee marka oo horeysa shacabiga simoorida Soomaaliland waxa leeyahay hambaliyo ee munaasabada 17ka May aad baan ugu hambalyeynayaa shacabka shimoorida Soomaaliya meel walba ay joogan waxa weeyaan waxaan ku faanaa waxa weeyaan in adduunka ku yibina waa dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada dimuqraadiyadda iyo nabadgelyadiiba xukuumadda Muuse Bixi Gud mudow bay ku riday waa wixii la inagu masheereen jiray waa wixii 23 ka sano ee Soomaaliland shitay la inagu soo heli jiray maanta wadankeena colaad ba ka taagan dhibaatooyin badan ba ka taagan sixil balal ba ka taagan waxyaala umadu way cadiban tahay waxaan u leenahay colaada maanta wadanka ka taagan Ilaahay waxaan ka barinaa subxaana wa taaale inuu Ilaahay naga qaboojiyo isaga subxaana wa taaale haday taalaas aan oo tahay iyo haday taa gobolada kale ee taaganba Ilaahay waxaan ka barinaa subxaana wa taaale inuu naga qaboojiyo mas'uuliyadda waxa wax xirsaaran waxa weeyaan waa xukuumadda Muuse Bixi xukuumadda waqtigeeda lamaatay dimuqraadiyadii bay ku tumanaysa nabadgelyadii meel dheer bay tagtay wadankii colaada baahan buu jira waxa weeyaan waxa muddada ay xirka xukuumadda Muuse Bixi oo xirka hayay maanta wax la tilmaami karo oo olanaya waxaasi qabatay ma jirto waan ku sababeynaya khilaaf is-shishisato is-tabasocoto doorashadii oo muddi gashay oo maalin walba laga wareegayo ayaa taagan waxaan u leenahay insha Allah Ilaahay waxaan ku barinaa inuu wadankaasi beddel balaaran ka dhasho xukuumadda Muuse Bixina waxa leenahay waa in la qabtaa doorashadii madaxweynaha shacabiga Soomaaliland tamaanta lagu kala bixaya isbeddel ballaadhan wadanka ku iman kala waa doorashadii madaxweynenimada oo la qabto waxaan u leenahay colaadda maanta wadanka taaganna Ilaahay ha naga qaboojin ilaahay haniga qowshiyo aan xogeyey maxamed inta badan waxaa lagu eedeeyay mas'uuliyiinta u sareysa xisbiga mucaaradka wadani oo ugu horeeyay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciiro inaanay ka soo qayb galin xuska munaasabada qaranaysa 17ka May maxaa sababay inay ka soo qayb gali waayeen mas'uuliyiinta xisbiga wadani u sareysa xuska munaasabadaasi qaranaysa 17ka May walaal aan ku saxo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciiro oo ka qayb gala munaasabada 17ka May 17ka May Hargeysa kaliya la kama xusbo gobolada dhan baa laga xusbaa caalamka adduunka oo dhan meel walba oo shaarida Soomaaliland joogto dhan baa laga xusa Hargeysa kariya maaha marka uu ka qayb galaa uu tagaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi waa nin aad iyo aad qaranimada iyo wanaaga iyo heekalka iyo sharafta Soomaaliland shicil markasta oo waana qarankani waa ku doonayo inuu xukumo oo ummada Soomaaliland insha Allah waxaan u rajaynayaa haddii Alla ilaado inuu yahay maanta Soomaaliland ninka kaliye isku keeni kara ee isku soo dhaweyn kara ummadeena kala fogaatay ee qabyaaladu daashatay ee colaadu gadaashatay dagaaladu socdaan waxaan jecelahay insha Allah inuu noqon doono ninkii isku keeni doona Ilaahay waxa ka baraynaa inuu Ilaahay ka dhigo madaxweynaha lixaad ee Soomaaliland ee wadanka imaada haddu aan la ilaado marka xafladda 18ka May uu ka qayb galaa walaalo meel walba waan kaga qayb galnaa diyaal baan u nahay qalankaan oo jecelnahay calankaan oo jecelnahay Soomaaliland baan u jecelnahay diyaal baan u nahay imikada waan u dabaaldegnaa taageerayaasha xisbiga wadanina waxay ka mid yihiin gobolada Soomaaliland oo dhan shacabiga sooga ee calaamada sita ee lulaya ee habeen iyo maalinba u taagan oo anagu ka mid nahay oo saacaduba calanka sunno oo taagno oo ku xalagoono way waxaad sheegtay inaad diyaar u tihiin oo ka qayb galaysaan xuska munaasabada qaranaysa 17ka May halkii baad ka qayb galaysaan munaasabadaas walaalo waxaan kaga qayb galinaa meel walba gobolada Soomaaliland ka mid ah meeshii musharaxu tago waa gobolada Soomaaliland waa meel Soomaaliland ka mid ah Soomaaliland ma aha qasriga madaxtooyada oo kaliya ee xukuumadda Muuse Bixi ee kulmiye 8 sano ee madaxweyne Daahir Yaale Kaahin Ilaahay cilmiga iyo caafimaadka baa u dheereeyay oo dalka xukumayay kama qayb gelin
مناسبتي سديدي تو مكمي وانا اسومشري مراي ويمشري مكاو حانا غودالا يا مانتا وخالبا يا نغود ديال بانو هاي غوبالا سمالا نو بلارين ميول بون سمالا كاميدا وان كوحسينا وان تجينا ديال بانو هاي شعبك سمالا فرحتا نو نقيب سنانا وانو ديال بانو هاي هابي بانو كون هاي وحنو لنا سمالا حنبليو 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 احمد سعيد حرسيه يا الله اسماعيل وراك الان تافكا سوماليا سي بي تي في ارغيسا واو اسبوع كيسو في عايز احيو ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط ما عاد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تن بعد كوش بنكرتها